Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12-aad amaba dugsiga sare. Sanadkan ayaa waxaa imtixaanka u fadhiistay ku dhawaad 35,000 arday, kuwaas oo imtixaanka ku galay inta badan gobollada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan 34,469 arday ayaa la diiwaan geliyay imtixaanka, waxaana imtixaanka galay oo u fadhiistay 33,468 arday oo ah maamulada xubnaha ka dowladda federaalka ah marka laga reebo maamulka Puntland. Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in imtixaanka sanadkan ay ku baaseen oo ay gudbeen 32,325 arday oo u dhiganta 97% halka ay hareen 1,043 arday oo gashay. Ardayda imtixaanka ku dhacay ayaa waxaa 1,100 ka mid ah ay imtixaanka ku galeen magaalada Muqdisho, halka 43 arday ay ku galeen maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Ardaydan tira ahaan 18,382 arday oo gabdha ah ayaa sanadkan imtixaanka u fariistay iyagoo ay ka baaseen 12,837 arday, halka ay ku dhaceen 545 kale. 28,086 arday ayaa ahayd tirada wiilasha sanadkan u fadhiistay imtixaanka dugsiga sare ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ka baaseen 19,488 arday, waxaana imtixaanka ku haray 598 arday. 10 arday ee ugu horeysa ayaa kala ah Khaalid Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan iskuulka Iftiin ee Warta Nabadda oo ku yaala gobolka Banaadir, Xuseen Axmed Xasan Cali oo ka tirsan iskuulka Dhame Yaasiin Alanwaar oo ku yaala gobolka Banaadir, Faaduma Ibraahim Cabdullaahi Aadan oo ka tirsan iskuulka Khadiija Model ee ku yaala gobolka Banaadir, Shukri Faarax Ibraahim Nuur oo ka tirsan iskuulka Nasruddiin oo ku yaala gobolka Hirshabeelle, Wada Cabdullaahi Cabdi Cumar oo ka tirsan iskuulka Turkish Macaarif Hodan oo ku yaala gobolka Banaadir, Cabdirsaaq Maxamed Cumar Axmed oo ka tirsan iskuulka Al Faaruuq Ceelasha oo ku yaala Koonfur Galbeed, Naciima Axmed Maxamed Faarax oo ka tirsan iskuulka Al Cimra International oo ku yaala gobolka Banaadir, Maxamed Cabdiweli Maxamed Dubad oo ka tirsan iskuulka Gulwada oo ku yaala gobolka Jubbaland, Axmed Ibraahim Axmed Warsame oo ka tirsan iskuulka Camara oo ku yaala maamulka Galmudug, Maxamed Cali Xasan Wardheere oo ka tirsan iskuulka Dhami Yaasiin oo ku yaala gobolka Banaadir. Haddaba haddii aan u kala qaybino dhanka gobollada, Banaadir waxaa sanadkan imtixaanka u fariistay 23,702 arday, waxaana imtixaanka ku baasay 22,602 arday oo u dhiganta 95.4%, halka ay ka hareen imtixaanka 1,100 arday. Galmudug waxaa deegaanada maamulka Galmudug imtixaanka sanadkan u fadhiistay 2,383 arday, waxaana gudbay imtixaanka 2,326 arday, taas oo u dhiganta 99.7%, halka imtixaanka ay ku hareen 7 arday. Hirshabeelle, deegaanada maamulka Hirshabeelle waxaa imtixaanka sanadkan u fadhiistay 2,081 arday, waxaana ka gudbay imtixaanka 2,075 arday, taasoo u dhiganta 99.7%, halka imtixaanka ay ku hareen 6 arday. Koonfur Galbeed, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa imtixaanka sanadkan u fadhiistay 4,018 arday, waxaana ka gudbay imtixaanka 3,994 arday, taasoo u dhiganta 99.4%, halka imtixaanka ay ku hareen 24 arday. Jubbaland, deegaanada maamulka Jubbaland waxaa imtixaanka sanadkan u fadhiistay 1,304 arday, waxaana ka gudbay imtixaanka 1,328 arday, taasoo u dhiganta 99.6%, halka imtixaanka ay ku hareen 6 arday. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.